marwarhooda axmed yaasin ayaa markii ugu horreysay soo dhaweysay kootada madaxweynaha somaliland iyo golihiisa wasiirada ay u sameeyeen haweenka iyo beelaha gabooye ay ka siiyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Anigu waqtigeeda markii gaadho sharax baan ahay, saaxil baan ka ahay, kulmiyaanan ka sharaxanay reer saaxil. Waxaan leeahay ilaahay iyo idinka ayaan kow horta isku kiin halaynayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, dumarka qaar baaba nagu yiri tobankii dambe rabadaan bay haydo laytalkhadarkiiba malaa xagga madaxweynaha, xagga haweenka iyo beelahaasaa ka helay. Waxaanu kugu hambalyeynaynaan kugu mahadnaqayna arintaa aad soo urursay ee aad ku dhawaaqday in la siiyo oo ay ka mid noqdaan talada dalka iyo golayaasha golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waanan ku diirsanay, waanan u diyaar garaysannahay, waanan doonaynay golaha guurtidana wax aan ka codsanaynaa iyo baarlamaanka. Codkayga waxaan leeyahay war dhibaatooyin badan baa jira oo in badan soo jiray oo aan maanta uun ahayn. Dhibaatooyinka badanee jira, waxaa loo baahan yahay inayn meel uga soo wada jeesanno oo marka aynu ka hadlayno haddii waxa weeyaan innaga qaar innaga midihi ay waxyaro leexinayaan aynu istoosino oo aan laga dhigin wax gaara, wax reer gaara loo jeedo, wax reer gaara la difaacayo ee ay noqoto wax danta gobolka iyo degmada si toosa looga hadlayo oo aynu iska dayno inaynu innagu isla hadalna aynu la hadalna dadka gobolka madaxda ka ah. Mubaarak Maxamed Xuseen waa murashax u tartamay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday dalka, waxaanu Star TV u sheegay caqabadihii ka qabsaday doorashooyinkii golayaasha deegaanka ka dhacay beelaha uu isagu ka soo jeedo. Dhibaanadii isu sharaxay 2014-kii golaha deegaanka ee gobolka Berbera, caqabado badan baa naga hor yimid. Ay ka mid tahay ugu horreyn deegaanaantu waanan arkay inaan la soo baxay sababtoo ah istini baa lagu xisaabtamayay deegaano qof ku soo baxay. Haddana waxay ahayd bal istijaabi awooddaad halkii ku dhugtay, bal iyo inaan soo bixi kartaa. Runtii caqabadaha naga hor yimid ee ugu fara badan waxay ahaayeen deegaanaantu iyo dadka iyagoo aan u bislaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen xildhibaanada, iyo weliba dhaqaale darro aad u baahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in ummadda gabooyaha ama beelaha laga faa'iido badan yahay uu siiyo kuraas koota aad baan arkaa isu dhaweyn. Waxaan leenahay waa garashay garan waayeen xukuumadihii ama xukuumayaashii ka horreeyey oo uu bartay ama ilaahay ka dhawaajiyey uu kuraasiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Muuse Biix. Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ahna salaadiyiinta gobolka Saaxil waxau Star TV markii ugu horreysay weydiiyey sida uu arko dareenkiisa beelihiisa kootada loogu xidhay golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu madaxweynaha uga mahadnaqay arintaasi. Madaxweynaha, waan ku hambalyeynaynaa isagii gulihiisa wasiirada iyo madaxweynaynteba arrinta ay garsheen kootada ay beelaha kusoo jeedo siiyeen walow ay nagu yartay cilbuud war dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dad walaalaalaatii waa ogsiin wadda kale cadow badan buu leeyahay oo dhan walba kugu soo duulaya in garabkaas qabsado oo qaranimada Soomaaliland maanta meel laga wada istaago wadda kale difaaca loo baahnaaye inay dikii aqulba isku jawaabtaan oo weliba beeshii dhexaa isku jawaabto asli loo fadhiyey maanta ma aha biyaha Berbera. Ninka sheelaka maaliye jooga waa inaan wanaagsan in yar buu joogo kooban, waan u shaqaynayaa biyaha Berbera siyaasadda halaga daayo. Dad yar baa cabta, dad masaakiina caba, wax siyaasad laga daayo ma ahee biyaha Berbera siyaasadda halaga daayo. Inaka bukaada haysaana iyo shaqaaluhuisba runtii waa dad aad iyo aad gobolka ugu shaqeeya, wax dhaliilaan mu haynaana ma jirto. Sa saddexaad, waxaan kan ugu faaisanaa qumatooga beelaha ka soo jeeda qumatoogow waddankii Soomaaliland uu horumaray wuxuu marayaa warshaduu marayaa in rag samaystaa qumatooga un beelada ka socda iyo dabaqyada ka socda dukaan maji
ودنك جناسي كسر ودنك جناسي ودنك كسر قايم جلا. ستار تي في بربره.